wafdi uu warkacayay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliland mudane Cabdi Cismaan Dhagaweyne ayaa maanta kormeeray goobaha ay ka socoto kar qaadashada ee gudaha magaalada Buurama wafdigan wasiirka ayaa waxa ku weelinay wasiirada hore agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland xil dibana ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka iyo mas'uuliyiin kale wasiirka iyo mas'uuliyiinta oo hadalka iska daba qaatay ayaa bulshada Buurama ugu baaqay inay qaataan kaarka cod bixinta waxaanu kormeerayna maanta sidii aanu dadkii kaarka qaadan lahaa isdiiwaan geliyay ilaa dhowr goobood baan soo marnay marka guud ahaan waxay tahay in kaarkii uu yaala bulshadeeda degmada Buurama iyo gobolka oo dalba waxaanu ku boorineynaa inay kaarkii qaataan dadka arintaasi ololaheeda iyo hawsheeda ku jirana waxa la leenahay muddo hadhay way yartahay dadka laga soo gaarsiiyo kaarkiina waxa weey waa laga maarmaan in qof kasta oo isdiiwaan geliyay si aanu shalay toola tacab badan iyo lacag badan iyo hawl badan iyo waqti badan baynu gelinay si aan isku diiwaan gelino sidaa darteed qof kasta oo muwaadini waa laga maarmaan aniga ah aan Cabdullaahi Cabdi Warsame aanu gudoomiyaha komishanka degmada Buurama waxaan dadweynaha u sheegayaa qof kasta oo isdiiwaan geliyay 2022 ilaa 2023 in uu u doonan karo goobtii uu ka qaatay warqadda haddii ay warqaddu ka lunto kow wuxuu tagayaa goobtii markuu tago wuxuu weydiinayaa ama uu galayaa kuyuuga dabeytu xulay warqaddii way ga luntay laakiin shuruud maaha in ay qofku lagu xiro joognaa waa goobtii ardaale oo ay ku socoto hawshii qaadashada kaararku annagoo ka mid ah wafdi hoggaaminaya wasiirka maalgashiga iyo warshadaha run ahaantii dee waxa muuqda waxa weeye hoos u dhac baa jira intaa goobtaan joognay dee codkuna waa waxa qof uu ku go'aaminayo mustaqbalkiisa siyaasiga waa waxa cidu rabana kusoo saarayo cidu rabana ku ridayo run ahaantii gobolka cod badan baa kordhay intii imiga ka diiwaangelintii la sameeyey laakiin sida codku u badan yahay saan loo qaadanin isma laha marka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa war goobaha taga laga qaadanayo kaararka oo qof kasta oo muwaadini xaq uu leeyahay inuu codeeyo laakiin dee haddaanu ku arisan codeyn maayo marka waxaan ku wacyigelinaynaa ga dhabeeyo oo goobaha la tago oo qof kasta kaarkiisa soo qaato waxaan doonaynaa inaan ku boorino oo fariintaan diran ay tahay inay dadku kaarasha qaataan in goobaha kaar bixinta la tago 10 maalmood ee ay goobuhu furan yihiin kaar bixinta si magaranaysaa dee la qaybinayo kaar qaybintu si baaxad leh u socoto inay qof waliba uu ka faa'iideysto kaarkiisii oo cod bixintana uu soo qaato aad iyo aadna waa mahadsantihiin inta maalin sabtiya maalintii 4-aad ee qaadashada kaarka codeynta cod bixinta ayaa wafdi hoggaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashigu waxaan ugu kuurgalnay soo kormeernay qaybo ka mid ah koobaha laga qaadanayo cod bixinta magaalada Buurama si aanu u ogaano xaqiiqada ah intee in leeg baa laga qaatay kaarka runtii waxaa dareemaysaa waqtiga 4 cisheena dhaafay marka loo qaybiyo 10 cishee la qaadan lahaa percentage-kii looga baahnaa in la qaato inaan la qaadin duruufo badan baa jira goobuhu waa kooban yihiin wacyigelintu waa yar tahay haddana waxaan bulshada gobolka awdal meel walba joogtaan ku baraarujinaynaa in xuquuqda gaarkeed leedahay ay tahay inaad dooratid qofka aad rabtid ee aad isleedahay qaranka iyo bulshadaba waa u dan inaad xuquuqdaada aad leedahay aanad iska lumin ku suganahay waa goobihii waxaanu maraynay codbixintii kaararkii codbixinta laga qaadanayay goobihii aan saaka soo marnay intii aan soconay waxaad moodaa inayna sidii loogu talagalay inay waxba uga socon iyadoo dhibaato badan ay jirto oo duruufaha ugu badan ee maanta gobolka awdal iyo degmada ku gadaaminay tahay wacyigelin la'aan oo qoladii wacyigelinta u qaabilsanayd haba yaraatee inta aan magaalada dhex marayno ama dhowrka cishe aan magaalada joognay aanan marnaba la kulmin tahay caqabada ugu weyn ee ka jirta gobolka awdal iyo degmada Buurama ay noqotay shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay soo baxaan inay kaararka qaataan inay masiirkooga iyagu go'aamiyaan bay ahay berri toole kaararka ay markay naga noqdaan waynu calaacali doonaa waxaa aniga ila haboon oon ugu baaqayaa shacabka reer awdal khaasatan degmada Buurama intay gidaarada fadhiyaan dhallinyaradu inay soo baxaan kaararkooda qaataan waa kay wax ku diidayeen waxna ku doonanayeen
marka waxa kala nagu baaqaya dadka ay waraaqihii ka lumeen in iyagana commissionku u taliyaano loo baaro magacyadooda iyo sawirkooda la isku eego la siiyo marka dadka ay kaararku waraaqihii ay ka lumeenow waa in tagtaan goobihii aad kulkii horeba ka qaadateen waraaqaha kaarkii nigu yaala bilibili warbaahinta dawladda boorama